islaamka asalno ah iyadaan ku dhaqmayna waana ku dhaqanaa annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland waxaa wadnaha naga qabatay xiriirkan u jarnay dowladda federaalka waxaan rabaa markii aan murashaxa weydiiyo Puntland iyo federaalku dabcan sidaa ognahay ma aha sida dowladda Mareykanka Shiinuhu qofka murashaxa waxaa lagu xuxiyaa xamar baa laga soo diray iyo dowladda federaalka taageersan marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino shacabka Puntland dhalinyarada iyo aqoonyahanka anoo afkooda ku hadlaya waxaan rabnaa oo murashax walba ama madaxweynaha Puntland ka rabnaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho dowladda federaalka mudana murashax ma naga ballan qaadaysaa inaad ku shaqaynaysid rabitaanka iyaga oo aad fulinaysid codsiga iyaga ah inaan nar mar dambe maqlin xiriirkan jaray iyo dowladda federaalka cidna lama hadli karto su'aasha labaad iyo su'aasha saddexaad waxay ka hadleen xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka maxaa ka qorshaysan anuu marar badan ba arrintaa ka hadlay Puntland waxay ahayd meeshii Soomaaliya laga aasaasay waxay ahayd meeshii dowladda federaalka laga aasaasay dhaqaalaheedu baa lagu bixiyey madaxda maanta qaranka ee jooga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku waxay ku hoos fadhiyaan waxay ku dul shaqaynayaan 2000 ama 3000 oo dhalinyaro oo Puntland ka tagay oo u tagay caalamka Soomaaliya inay mar labaad fili Soomaaliya ka taagaan khilaafka maanta taagan intiisa badan waa khilaaf shakhsiya weeye waa la iskhilaafi karaa waxba la isku qaban karaa dowladda inagu aynu horseedka ka ahayn oo nidaamka federalismka ku dhisantay oo dhiiggeenni aan gelinay iyo inagu xiriirka ma kala goosan karno bottom line ka weyn laakiin waa isqaban karnaa waxbaan ku kala duwanaan karnaa xaq baan nooga maqan waxa la waxay dowladda federaalka leedahay masaxba maaha kulligiis waxa la waxay Puntland shaqaysa masaxba maya maaha hal mithal baa insiinaya madaxweynaha xilka haya markii uu anigu aan golaha wasiirada ku jiray waxaa soo baxday inuu rabo madaxweynuhu inuu daabaco lacag arinta waa kala hadlay waxaan ku jiray madaxweyne lacag ma daabici karno waxayna u daabici karinin dastuurka Soomaaliya oo Puntland qayb ka tahay wuxuu siinayaa lacagta daabicida amniga arrimaha dibadda dawladda dhuxu siinayaa talaan ku leenahay laakiin dawladda dhuxu siinayaa lacag ma daabici karno waxaa laga yaabaa inay ka mid ahayd waxyaalaha ugu waaweynaa aniga madaxweynaha isku qabanay inaanan lacag daabici karinin dhaqaalihii ka imaanaya meel uu ka yimid inaanan aqoon dowladda federaalka waa la xisaabtamaynaa xaqaan ku leenahay waa ka raasanaynaa waxay ku qaldan tahay waa ka toosinaynaa laakiin Puntland caqabad kuma noqon karto dowladdii Soomaaliyeed iyadoo ay dhistay xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn iyo waxa la wixii khilaaf la xaliya ka shaqaynaynaa labada su'aaloodna saasaan u daynaya su'aasha labaad anigu waxaan ahay macallin jaamacadda Bariga Afrika qaybta Boosaaso dadka halkan fadhiyana waxay u badan yihiin arday waddanka wax ku baratay mudane madaxweyne haddii ilaahay xilkan kugu guuleeyo anagu ku weydiin mayna transparency iyo accountability waayo sheekheenni baa tahay oo khadiibkii waxaan rajaynaa inaan halkaa ka roon tahay laakiin waxaa dadka wareerisay madaxweyne kasta iyo wasiir kasta inuu shaqaalihiisa dabadda ka keensado oo dad awooda inay shaqo ka helaan meeshay joogaan shaqo labaad uu siiyo mudane musharax dadka halkan fadhiya oo waddanka ku nool oo qurux jooga oo duruufta la socota wax ku bartay ma u ogolaanaysaa inay dowladaada ka shaqeeyaan aad iyo aad doomatinta su'aasha saddexaad waxa weeye ma shaqaalaynaysaa dowladda dadka waddanka jooga waxaad moodaa inay bilaabato colaad ka dhaxaysa qurba joogtii iyo qorax joogtii soo sidaa ma war colaadaasi ma jirto colaadda ayaan la samaynin dadka dibadda joogaahi Soomaaliya waxay u soo diraan sanadkii 1 bilyan iyo 800 milyan oo dollar 1.8 bilyan dollar bay soo diraan macnaheedu ma aha inay iyagu xaq u leeyihiin inay dalka maamulaan inay wasiirada noqdaan inay madaxda noqdaan waa run oo waxaan u baahannahay dadka dalka jooga garanaya ka soo shaqeeyay dhaqankeeda yaqaana amnigeeda yaqaana waxgaradkeeda yaqaana culimada